imigu ka soo dhacdii baan run sheegay maanaan roori karay inuu raqdii gabay aan uga jeedaa ma meesha la tegay miyaanay awda lahayn ma warkii hargeysa laga sheegayay laga sheegi jiray baan run ahayn ma cidda hadallada aan maqashalay maqlaayay dhawaaqayso ayaan musharaxa madaxweyne musabbiixi cabdi aanu ahayn adanka kaleena maxamed jaama xasan daade gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka sanaag waxa uu ka jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ismaan abdullahi saxardiid cadaani isagoo ka hadlayna waxa uu yiri oo waliba wasiir cadaani uu ku cilciliyo dhowr jeer isagoo muuminsad carabka ku dhufanaya masal loo soo qaadanaya heerigaaba waxa jiray nin aad iyo aad u qurux badan oo sawd macaan oo heesta ceergaabada ku luuqeeya kabacdina waxa la ogaaday ninku inuu ciyaarta aqoon laakiin uu ku luuqeeyo urada uu ka xejiyo kabacdina qoladii la boodi tahabla habli baa lagu yiri caawa waxa tiraadan hadaan hebel ila boodin aw ciyaarta gali maayo ananta waxa tiri shuruudaasan caawa galaya ku ciyaaray ninkii wuxuu ruwaya in la fashiliyana waa loogu talag ninkii markuu ciyaartii soo galay ayuu habaan inantii loola boodin ayuu ula booday waxa kamid ah hadaladiisa sidii ka bacdina meel cidlaa buu lugtii ku dhufay inantii intay istaagtay ilaa inaan ciyaar ku soo jiri jirtay weeyaan waxay ugu jawaabtay sidididaada mooye ba horta dhuldhacaaga hubso oo meesha casha dhigaysa duu ogow waxay ugu dhufan lug xalay cadaane sidididaada mooye dhuldhacaaga gabagabadiina gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka sanaag master daade waxa ummada muslimiinta ugu hambalyeeyay maalinta dhalashada nabigeena muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee maanta halka kan hambalyo dhammaan ummada nabi maxamed meel kasta ay joogto gaar ahaanna waxaanu hambalyo dareynaa shacabka somalilan waxaanu leenahay la sanadka sanadkiisa ilaahay inagu gaarsiiyo nabad waxaanu kaloo leenahay ilaahay naga jabiyo abaartana sidoo kalena waxa uu hambalyeeyay suldaan abshir xasan cali oo lagu caleema saaray gobolka gabiley dana gobolka sanaag ee xisbiga wadani bulshadiisa kala duwan waxaanu hambalyeynaynaa daanka akishe ee lagu doortay degmada gabiley waxaanu leenahay suldaankii ummadiisa iyo dalkiisa iyo somalilan daalad iyo wanaag dhaqaa ilaahay ka yeelo shirkii ka dhacay magaalada burco ee dadka degan dawadaagta ay ku shireen shirka waxaanu leenahay isna shir nabadeed oo horumar iyo wanaag u soo kordhiya ilaahay ka dhigo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo